kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenna xogaha dunida ee aan ku soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenna waxaan ku soo gudbin doonaa waa kee waddankii ugu dambeeyey ee golaha khaliijka ee ahaa cadowga ugu weyn ee turkiga oo ku dhawaaqay inuu soo celiyey xiriirkiisii dalka turkiga, isla markaasna saf dheer ugu jira inuu helo koobka dalka turkiga. Iyo warbixinada kale ayaan idiin soo gudbin doonaa xilli turkiga iyo waddamada carabta ah ay muujinayaan isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed kadib dagaal dheer tan iyo 2020-ka. Waa waddankii ugu dambeeyey ee carabeed oo muujinaya dareenkiisa dib soo celinta xiriirka uu la leeyahay turkiga. Xilli hore ay u muuqatay isu soo dhowaanshaha dalka turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar, dalkii ugu dambeeyey oo muujinaya isu soo dhowaanshaha dalka turkiga ayaa ah dalka Baxrayn, dhowr bilood kadib xidhiirkii dhex maray madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo boqorka Baxrayn Xaamid bin Ciisa Al Khaliifa. Xidhiirka labada dali wuxuu bilowday in uu soo fiicnaado, isla markaana dad daloolada ka jiray xal laga gaadho, gaar ahaan arrimaha sharaka isdaba joogga ah ee qaadanaya labada dhinac. Dalka Baxrayn oo ah waddanka ugu sarreeya ee golaha khaliijka oo dadkiisu ay yihiin shiicada, waxay kala kulmaysaa siyaasad cadaadisa dalka Iiraan iyadoo u aragta in dalka Turkiga uu saameyn ku yeesho si uga hortago cadaadisyada Iiraan oo laga cabsi qabo mudaharaadyo ay taageerto Iiraan oo dalkaasi ka dhaca, taa oo muddo badani ay hortaagnaayeen golaha khaliijka oo cadaadis ku hayay dadka reer Baxrayn. Xidhiirka Turkiga iyo dalka Baxrayn ayaa bilowday horumar la taaban karo kadib markii dalka khaliijka gacdoomintii ay ka qaadeen dalka Qatar oo ay saareen 2017-kii, waxaana labada dal ay bilaabeen xidhiirkooda inay yeeshaan shirar wadajira. Taa oo dhabaa waxaa dhay xoojinta xidhiirka dhaqaalaha, suurtagalnimada in heshiis ay kala seexdaan labada dali. Turkiga iyo Baxrayn ayaa lahaa xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashi heshiisyo oo ay kala seexdeen ka hor intii aysan bilaaban gadoominta dalka Qatar markii boqorka Baxrayn uu booqasho ku tagay magaalada Ankara bishii Agoosto 2016-kii. Marka lagu daro booqashooyin labada dhinaca ee saraakiisha Turkiga iyo Baxrayn, labada dali dhowaanahan waxay bilaabeen xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay dib ugu soo celinayaan xidhiirkooda. Kulamadii ugu dambeeyey ee labada wadani waxay ahaayeen inay ka wada hadlaan mashaariicda dib u habaynta suuqa shaqada ee Baxrayn iyo hirgelinta siyaasado iyo dadaallo badan oo lagu talagalay soo jiidashada maalgashiga ee Turkiga. Kulamadii ugu dambeeyey waxay goobjoog ka ahaayeen horumar ka socda labada dal xidhiirkooda, iyadoo wasiirka shaqada iyo horumarinta bulshada ee Baxrayn iyo gudoomiyaha guddiga maamulka hay'adda suuqa shaqaalaha ee dalka Baxrayn ay kula kulmeen magaalada Baanama danjiraha Turkiga u fadhiya boqortooyada Sabtidii, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Baxrayn ee Bina. Kulankani wuxuu muujiyey sida labada dali ay u doonayaan inay horumariyaan xidhiirkooda ka dhexeeya, maadaama saraakiisha Baxrayn ay ku baaqeen in la xoojiyo iskaashiga ka jira Turkiga iyo Baxrayn lagana faa'iidaysto waayo aragnimada horumarineed ee dhinacyada difaaca ee Turkiga. Saraakiisha Baxrayn ka sokow danjiraha Turkiga wuxuu ammaanay xidhiirka adag ee labada dal horumarka ay gaadhay Baxrayn, gaar ahaan marka loo eego ilaalinta xuduudaha, waana waddan soo jiidasho mudan maalgashiga Turkiga. Ka hor kulankan rasmiga ah, waaxda gaarka loo leeyahay ee labada dali waxay bilaabeen in ay wada xidhiidhaan, taa oo muujinaysa horumarinta xidhiirka Turkiga iyo Baxrayn. Ganacsatada Turkiga iyo Baxrayn ayaa kulmay bishii Maarso ee lasoo dhaafay kulan muuqaal ah si loo baadho fursadaha iskaashiga ee dalka Baxrayn iyo dalka Turkiga. Tan iyo markii lasoo gabagabeeyey dib u heshiisiinta golaha khaliijka bishii Janaari, Ankara waxay si cad u bilowday inay raadiso inay ka faa'iidaysato jawigeeda wanaagsan ee dib u soo celinta xidhiirkeeda ee golaha khaliijka ay ku jiraan Riyad, Abu Dhabi, Baanaba iyo Qaahira. Faallooyinkii ugu horeeyey ee dib u heshiisiinta, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay, Turkigu waa saaxiib istaraatiiji ah oo ka tirsan golaha khaliijka, wuxuuna muhiimad weyn siinayaa amniga iyo xasiloonida gobolka khaliijka oo laga yaabo in ay tilmaamto xiisaha Turkiga ee xalinta dhibaatada ka dhex taagan Dooxa iyo dariskeeda, taa oo si togan ugu muuqata xidhiirka Ankara ay la leedahay dalkaasi, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Kulamo isdaba joog ah ayaa dhex maray saraakiisha Turkiga oo dhinaca iyo Sacuudiga iyo Masar, tanna waa si dib loogu dhiso
xiriirka sida weyn u ruxmaysanaday la soo dhaafay astaamaha ajiibka ayaa bilowday in ay ka soo dhex muuqdaan golaha khaliijka iyo turkiga gaar ahaan cilaaqaadka ay la leeyihiin riyaad oo ah saaxiibka ugu weyn ee baanama markii kulamo istaajooga ay yeesheen saraakiisha turkiga iyo kuwa sacuudiga gaar ahaan tan iyo markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen boqorka dalka sacuudiga boqor salmaan bin cabdixasiis iyo madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan taas oo looga hadlay xidhiirka labada dal falanqeeyaasha siyaasadeed ee turkiga ayaa rumaysan in turkigu uu raadinayo inuu saxo dib u soo celintii waddadii loogu talagalay waddamada khaliijka oo ay ku jiraan baxrayn gaar ahaan maadaama baxrayn ay dano ka leedahay ankara falanqeeyaha siyaasadeed ee dalka turkiga faras falangulu ayaa sheegay in baxrayn ay ka tarjumayso mowqifka golaha khaliijka ee xilligani baxrayn kama fogaanayso boqortooyada sacuudiga mana qaadi doonto tallaabooyin ka duwan gaar ahaan marka ay muuqato isu soo dhowaansho oo aada uga dhex jira baanama iyo riyaad ee xidhiirka diblomaasiyadeed oo aada isugu dhow marka loo eego golaha khaliijka falanqeeyaha siyaasadeed ee turkiga wuxuu tixgeliyey in hagaajinta xidhiirka ka dhexeeya turkiga iyo sacuudiga ay tahay mid aas-aasi u ah inay bilowbato horumarinta xidhiirka ay la leedahay baxrayn maxaa yeelay waxaa jira heshiis sacuudiga iyo baxrayn oo ku saabsan siyaasadaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka dalalka baxrayn si ay u horumariso xidhiirkeeda waxaa jira shuruudo ay tahay in la buuxiyo sida uu sheegay falanqeeyaha turkiga rudwan oglo kuwaas oo ah cadaadis dabadeed gaar ahaan maadaama ay jirto cabsi baxrayn ay ka qabto iiraan iyo isku dayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo boqortooyada iyo suurtagalnimada golaha khaliijku inay codsanayaan faragelin ka timaada turkiga si loo joojiyo faragelinada iiraan kulankii ugu dambeeyey ee turkiga iyo baxrayn wuxuu ka dhacay guddiga wadajirka ah ee ganacsadada u dhexaysa labada dal maadaama ujeedkiisu ahaa in dib loo dhiso buundooyin cusub oo ay yeeshaan baxrayn iyo ganacsatada turkiga golaha ganacsiga ee turkiga iyo baxrayn ayaa lagu aas-aasay heshiis ay kala seexdeen xidhiirka rugaha ganacsiga ee turkiga iyo baxrayn intii lagu guda jiray booqashooyinka ra-iisul wasaarehe baxrayn uu ku tegay istanbul bishii februari 2006 tan iyo xilliga ganacsiga labada dal ayaa ahaa mid jira inkasta oo xidhiirka diblomaasiyadeed ee xumaaday uu waxyeeleeyey dhanka ganacsiga soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee baxrayn iyo turkiga ayaa saameyn weyn u ah marinka ugu muhiimsan ee turkigu doonayo inuu ka galo golaha khaliijka dalka baxrayn xilli horey turkigu uu saameyn ugu lahaa dalka qatar taariikh ahaan dhanka dhaqaalaha wuxuu qeyb weyn ka ahaa xidhiirka labada dal maadaama isdhaafsiga ganacsiga u dhexeeya baxrayn iyo turkiga uu hoos u dhacay 13% sanadkii 2020 taas oo ay sabab u ahayd khilaafka ka dhex jiray labada dal tirakoobka rasmiga ah ee maxalliga ah ayaa shaaca ka qaadaya mugga isweydaarsiga ganacsiga ee turkiga sanadkii 2020 oo gaadhay dalka baxrayn ilaa iyo 414 million marka la barbar dhigo 472 million sanadkii 2019 howlaha dhoofinta iyo soo dejinta ee ay fuliyaan waaxda labada dal ayaa hoos u dhacay maadaama soo dejinta shirkadaha baxrayn ee shirkadaha kaarka loo leeyahay ay hoos u dhacday bishii abriil 2018 caasimada turkiga ee ankara waxaa lagu qabtay wadahadallo turkiga iyo baxrayna si kor loogu qaado iskaashiga wadajirka ah iyadoo lagu dhiirigelinayo maalgashiga labada dhinac inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee baxrayn u dhoofiso turkiga ayaa ah saliidda macdanta saliidda ceydhin birta iyo almuniyum tirooyinka ganacsiga ee qaramada midoobe ee sanadkii 2018 ayay muujisay in wadarta wax dhoofinta turkiga ee baxrayn ay ahayd 299 million falanqeeyaha turkiga ridwan oglo ayaan meesha ka saarin horumarinta xidhiirka baxrayn iyo turkiga marka loo eego dhanka dhaqaalaha gaar ahaan maadaama xidhiirka siyaasadeed ee turkiga uu la leeyahay waddamada khaliijka uu xidhiir dhow la leeyahay dhaqaalaha